مهمان تهي انا سيبب تهي قدران بلكا دقال كسعودة ودقال يكومي دي سيهين عدي دمان انستوشن اذا كالدواني دولدة مجر دمان تا انستوشن كمال عبرنان عرنتا مركا قارحان ورباحينتو وحي قطها الاخضب عرماها سعودة قارحان قل مدب سيبب تهي مجران هدا اذا عاده يترفشك يهدا ما بورنا ورمتي قابا كجرة لكن waxaan rajaynayaa marma soo socda ama bilaa soo socda hadii Ilaahay raado inaan usal dibno waxaanu waa diyaarinay sidee ay qayb kaga yihiin fariinta dawladda ee ku aadan in maleeshiyaadka al-shabaab iyo howlgaladii iyo dagaaladii ay socdaan dabcan dawladdu waxay la tacaamushaa in warbaahinta madaxa banaan oo hadda ka jira deegaanada kriimigu waxaana martisaa fariimahooda halkaas ay martiyaan waxaana laga sii daayaa dhammaan waxay galmada iyo maaragta in sheegay in dadka loogu jiro khataraha ay leeyihiin halkan argagixisada runtii waqtiga badan haysta waxaan rajaynaynaa inaan si intaa ka ballaaran u wajahno oo aan bisha Januari soo socota gudaheeda samayno hirgelinno meel si toos ah maaragta uga baxaan oo shaqadooda ay noqoto la dagaalanka ee nimankan soo sheegay. Waa gartay galmudug hore waxay u lahayd telefishin iyo radio haddii aan qaldanayn. Goormee ayaad qorsheynaysaan inaad dib u howlgelisaan? Sidaa sheegtaba gaaba galay ma shaqaynay bilihii ugu dambeeyey marka haddana sidaad ogtahay maamulkii wasaaradda ayaa isbedel ku yimid hadda waxaan joognaa muddo dhowr ah shaqadii dabanay aanu isagnana waxay ahayd inaan dib u howlgelino telefishinkii idaacaddii waxaana isleeyahay shaqadeena noogu horeysa oo horta labajoobeedkeena koowaad ayay tahay gaar ahaan maalmahan hadda fudud nagu soo haya waxaa jira howlgalkii lagula dagaalamaya khawaarijta oo runtii galmudug diguga laba kaclayn doona kaas ayaan rabaa inay la jaanqaado warbaahinta dowladdu insha allahu tacaala waana udyar garaysana. Waa gartay howlgalladii iyo dagaaladii shabaab ciidanka dhanka shabeellaha dhexe kasoo ruqaamay waxay marayaan gelibaax dhankaas kale ee galgaduud waxa ka socda iyana dagaalo iyo howlgallo kale bal iyana ka waran halkee wax marayaan si guud waa maasan tahay sidaad ogtahay saddex jiho ayaa dhanka galmudug looga soo wajahan yahay oo ciidamada dowladda iyo macluusleyda iyo ciidamada qabaa'ilka deegaanadaas degani ay iska kaashanayaan marka saddexdaas jiho jihada koobaad waxay ciidanka hadda galabta ugu dambeysa ay qabsadeen gelibaax oo ciidamadii saldhigood ahaa ceel axmed ayaa galabta waxay qabsadeen gelibaax oo galcad u jirta 7 kilomitir waxayna ku wajahan yihiin budbud iyo wabxo iyo dhankaasi ku wajahan yihiin. Jihada labaad hewlagaab oo 35 kilomitir u jirta ayaa waxaa jooga ciidamada dowladda waxayna ku socdaan ay ku jihaysan yihiin masagawa oo u jirta 35 kilomitir. Jihada saddexaad waxaa ciidamada dowladdu joogaan haartacad oo 45 kilomitir u jirta degmada Eeldheer. Marka waxaan dhihi karnaa marka laga hadlo galmudug waxaa ciidamadu hadda ay maanta ay soo dabagaleen oo waxay ku jiraan galibaax. Marka diyaargarow aad u culus oo halkan laga sameynayo dhinacan dusumareebankeeda iyo kan gaayib oo asagana diyaargarow ka socdo iyo awoodda kale ee halkaa kasoo socota aan soo sheegay haddii iskaashitaan waxaan u malayn doonaa insha allahu in waqtiga xooda nagu soo hayo deegaan naga hayaan erey Eeldheer iyo Galcad Galhareeri iyo Eelbuurina xor noqon doonto insha allah. Waya ugu dambeyn maxaad fariin oo diraysaa mudane wasiir? Fariinta aan dirayna waxay tahay maalinba meel bay joogtaa maanta waxay joogtaa in lala dagaalamo niman runtii aada iyo aada wadanka iyo dalka iyo dadka u haystay raan u haystay oo aada iyo aada ummaddii Soomaaliyeed maaragtay ishaga noloshii ka hor istaagay nimankaas ayaa la dagaalan lagula jiraa dowladda dhexe ayaa hogaaminaysa istiigadu diyaar bay u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo maanta baraarugay oo aada u fahmay khataraha iyo culaysyada jira.
jirana waxaan ku baraarujinayaa kuna dooranayaa kana codsanayaa inay sida ay hadda u garab istaagsan yihiin ciidamada dowladda si ka ballaaran u garab istaagaan. Inaguna haddaan nahay maamuladii iyo dowladdii dhexe waxaan rajaynaynaa inaan si waxtar leh aan ugu gurmanno xoraynta kadib degaanada laga xorayn doono nimankan. Wadajir ayaan wax ugu garnaa insha allah. Waa gartay hadda dunida waxay noqotay social media iyo warbaahin. Warbaahinta galmudug ka howlgashay si gaara maxaad dhihi lahayd madaxa banaan? Hadda dunidu waxay noqotay social media ama bara bulsho iyo warbaahin, dagaalkana qeyb weyn ayay ka yihiin. Dhanka galmudug warbaahinta ka shaqeyso, maxaad fariin oo gaara u diri lahayd? Warbaahinta galmudug maanta waxaan isleeyahay wadadaas lagula dagaalamayo khawaarij ayaa muhiimada koowaad noole inay ka qeyb qaataan ayna baad hadallada iyo gelinta bulshada loo jeedinayo si dhowna ula shaqeeyaan maamulada insha allahu tacaala. Taasaan ka rajeynaynaa inaguna waxaan diyaar unahay inaan gacan siino oo aan dhisano garab istaagno haddii ilaahay iraado aan xoriyadooda ka shaqeyno insha allah.